shirkan oo isoo agaasintay wasaaradda qorsheynta galmudugga ayaa ahaa madasha 3 bilaha ah ee guddiga xiriirka mashruuca horumarinta dhaqaalaha dalka ee LEED oo ay maalgelinayso midowga Yurub. Fadhiga maanta oo ay ka qayb galeen tiro wasaarada ah oo qayb ka ah socodsiinta mashruucan ayaa looga hadlay isweydaarsiga xogta mashruuca, sida geedi socodka mashaariicda, caqabadaha iyo fursadaha taagan. Mas-uuliyiinta kulankan ku matalayay wasaaradaha galmudugga ayaa ugu dambeyn isla gaaray go'aamo ay ka mid tahay in 7 bisha Agoosto kulan kale ay isugu yimaadeen guddiga xiriirka mashruuca in shirka 3 bilaha ah ee kan xiga uu noqdo 7 bisha Diseembar, iyo in dhammaan hay-adaha mashruuca fulinaya ay xogta fulinta la wadaagaan wasaaradaha qorsheynta si loo tayeeyo habsami u socodka xogta mashaariicda. Wasiir hoggaanka wasaaradda qorsheynta galmudug Omar Maxamed Cusmaan oo daahfuray shirkan ayaa xusay in tashiyadan ay saamixi doonaan dardargelinta mashaariicda hoos yimaada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaan rabnaa maanta inaan mashruucii ILED ahay oo ahaa local economic development-iga oo ah mashruuc ay maalgeliyaan midowga Yurub oona ah mataqaanaa doonarka ama mataqaanaa deeq-bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya. Runtii mashruucan wuxuu soconaa insha allah muddo 3 sano ah. Ka anaga galmudug ahaan wixii nagala rabay iyo oo ku wajahna mashruuca dhinaceena waa kasoo dhammaaday. Ha ahaada daafurkii, ha ahaada sahankii aan degmooyinka kusoo sameynay iyo goobihii markaas ahaato Gurceel, Usamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Kalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale waxyaalaha aan nagala rabay inaan sameyno waxay ahayd sahanka kadib oo ah guddiga oo ii sheeg maxaa lahay xiriirka mashruucan oo idinka ah ama wasaaradii markaas ay wada quseyso. Runtii mashruucan muddintan ka hor inuu bilowdo uu shaqeeyay ahayd, laakiin nasiib daro caqabado badan adduunka iska soo waajo iska guud oo COVID-19 ka ahay oo dhowr mawjado ah oo soo noqnoqday. Alxamdulillah, haddana waxaan rajaynayaa inuu wixii haddan ka dambeeyo mashruucii oo noo bilaabmo. Insha allah shirkeenna maantana wuxuu quseeyaa programkan iyo sida hadda kadib aan u dardargelin lahayn, waana inoo furan yahay. waxaana rajaynayaa insha allah wixii hadda ka dambeeya inay shirarkeena 3 biloodlaha kootarka iyo midka sanadlaha ay kul ay joogtoobi doonaan insha allah. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Luuse Mareeb.